meel walba dhib dhib waxa nagu filan ba inta Yemen anaga aan ka marnay aba nagu filan ummada Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa hal israaco hal midoobo wadankiina ahya bilaadukum wa bilaadu Soomaal kullu CR ayaan soo qaaday dalka Yemen naga soo qaaday magaalada Cadan ilaa ee Berbera ilaa ee Hargeysa ilaa ee Muqdisho ina kanta yaa inay kulligoodu wadankoodu ay gartaan ay wadankoodu ku soo noqdaan ciidooda hooyo wax ooga roon ee maanta ee darbiyada ay wareegayaan wax faa'iido ah ay ka helayaan ma jirto wadankoodu ay galeyda ka abuuranayaan wax ooga fiican ma jirto ilaahay ka cabsado wadankeena ku soo laabta Yemen inaad bac qaadataan oo tuugsataan oo xabad rooti lagu siiyo oo ilmahaada ku koriso wax dan ay kuugu ma jiraan ku soo laaba dalkaada dowlad Soomaaliyeed ee ay kan dadkaas gurmad degdeg siiyaan ee wadankooda ku soo celiyaan dhowr qaxooti anaga dambeeyo ehel iyo walaal marka jeclaalahay dadka Soomaaliyeed wadankooda in loo soo celiyo si naxariis yani naxariis leh xaaladaha nolosha way iska adag tahay xataa ma awoodaan waxay cunaan way iska tuugsadaan way iska rafaadsan yihiin kolay dal aadi leeyahay in way iska adag tahay sida loogu noolaado dadka ayaga arkaya wadanka quruxdiisa iyo korrimada iyo dhabaha Soomaaliya u socota qurxoon hadda rabaa in wadanka dib loogu soo celiyo inaan la kaashan doono oo aan rajaynayo in anaga as dowlad ahaan aan ka qayb qaadan rool weyn in our private sector kana aan maarayt ka codsan doono iyo bulshooyinka Soomaaliyeed walba ay joogaan in ummadaha Soomaaliyeed ee ku dayaca wadamada ayagu maarayt codsanay in maarayt la badbaadiyo because of sida hadda nolosha sheegay nolosha ay ku nool ku silicsan haday noqoto gabdhaha iyo maxay ku raada familada laamiyada iyo jidadka tuugsanaya ee dawladda ama hay'adahu ayan awoodi karin aragtay inay soo qaadaan inay dawladda ay qorsho aan ka sameyn doono hadii la idmo aan dadkaasi ay toola aan u gurman doono ilaahay ama hadaan iska leh waxaan aad ugu mahadcelinay dhamaan shaqaalaha hay'adda qaxootiga barakacyaasha qaranka iyo maxay ku dhahay SNTV iyo other media huwa maanta ay oo dhan cagahooda u taagnaa inay maartay dadkaasi ay soo dhaweeyaan dejiyaan dadka magaalada u baahan gudahooda Muqdisho aad iyo aad u kala diraan kuwa maaragtay raba dowlad goboleed ama dowladaha member state-ka ayagana maaragtay la dejin doonay joogayaan caawa seexanayaan iyo inta flight-kooda loo buugareynayo bishaar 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar hadaba macaamil ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo konton fariin qoraaleed ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo konton fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba 5 dollar oo hel
saddex iyo toban GB iyo bar oo ay la socoto lix boqol oo daqiiqo iyo laba boqol oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel $30 oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel $70 oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel $150 oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1/1 afar gees. Airtime xidig 200 afar gees. Reseller xidig 300 afar gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna la isku halayn karo.